xubna ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera oo maalmihii la soo dhaafay lagu shubay shidaal wasakhaysan, iyagoona xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay inay wax ka qabato arrinkaasi, iyagoona sheegay in haddii arrintaasi waxba laga qaban waayo ay horgeyn doonaan isla markaasina ay u gudbin doonaan golaha wakiilada Soomaaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa waxa weeye wax xaalad ah xaaladda ah shidaal aan safaysnayn oo ay ku badan tahay maadada gamka ama xabagtu ay ku badan tahay oo lagu soo shubay haamaha shidaalkii Berbera oo shirkadaha shidaalka qaar ka midii ay keeneen oo ay ku shubeen haamaha. Taasi waxay sababtay in dalka shidaalkaasi uu gawaadhi fara badan oo imika ilaa kumanaan gaadhaysa ay u fadhido shidaalka bitroolka ee haamaha lagu shubay. Haamuhu horta sidoodaba waxa weeye sharciyan imika waxa ay ku dhisan yihiin ama ay lagu haystaa shirkadu ay ku haystaan waxa weeye waa arrin kheyra sharci ah ayay ku haystaan. Waxa weeye haamaha markii la wareejiyey baarlamaanku wuu laalay heshiiska ee xukuumaddii hore Axmed Siraayan la gashay waana la furtay oo dee waa taa la isticmaalay ilaa iyo hadda sharciyan waxa weeye waa xaaraan ayay haamahaasi ku furan yihiin. Waxaanaanu eegaynaa madaxweyne Muuse Biixo oo in badan ku celcelin jiray sharcigu ka sarreeyo in haamahan la eego oo ba sharciyada ay ku shaqeeyaan dub loo eego ilaa baarlamaanku waa kii laalay. Waxaanu leenahay waan leeyahay haddii dhaqsi wax looga qaban waayo haamaha shidaalka inaanu mooshin geyn doono baarlamaanka wiigaga soo socda si dhaqsa aana tallaabo looga qaadi doono. Go-aanku waajibaadkiisa shaqo uu ka qabsan doono waayo waxa uu baarlamaanku ka wakiil yahay bulshada ayuu ka wakiil yahay wixii dhibaato ah ee kolba yimaadana asagaa la rabaa u diyaara inuu jawaab cad ka bixiyo. Marka waxaanu sheegaynaa in mooshin laga keeni doono inuu ka geyn doono haamaha haddaan xukuumaddu waajibaadkeeda sharci ay leedahay aanay baaris ku samayno aanay eegin dowladda inaanu khali dhaxno batroolkan wasakhaysan ee waddanka la keenay. Sababtu ay tahay dee baarlamaanku mar hadduu ummadda mas-uul yahay waa inuu ka hadlaa wixii ummadda dhibaya marka ama dhibaya ama mustaqbalkooda dhibaya waa inuu ka hadlaa weye waa waajib la saaran weye. Annagu marka horeba haddaanu nahay baarlamaanka Soomaaliland haamahaas ma aanu ansixin oo marka haddii aan ogono xagga sharciyan iyo baarlamaan ahaanba xagga darray ku joogaan meesha sharci darray ku fadhiyaan. Marka horeba laba waxa weeyaan ninka ummadda ka yimiya maqashuush wax maqashuusha maqashuushu waxa weeye af Soomaaliga waa waxa la isku dardaraan asalka ahay wey ama caafimaadkiisa ama maalkiisa ama caqligiisa wax yeelaya weyaan. Batroolka kan wasakhaysan dadkii wuxuu yeelay kow in baabuuradoodii oo dhambe ay wada fadhiistaan intii badnay baabuur kow waa in la baadhaayo degdeg loo baadhaayo guddi loo saara cidda keentay waxaa batroolka maqshuushka cidda keentay waa in degdeg loo baaro ummadda la horkeeda. Laba waa in liisaka lagala noqdaa marka la ogaado cidday tahay ciddaas oo liis dambo ay leedahay oo ummadda ay wax dambe u keentaa aanay jirin. Saddex anagu iminka waxaan hadaan lahay golaha wakiilada waan u yeedhnaa wasiirka ganacsiga insha allahu marka baaritaanka aanu ogaano waxa ka soo baxay iyo fayadhowrka labada waa u yeedhinaa hay-adda fayadhowrka waa baarinaa markaa arrimaha iyo shirkadana haamaha gacanta ku haya shidaalka keena iyo kuwa lali tayada ay baaraane iyaguna tayada la rabay inay hubiyaan intaasoo dhan baa mas-uuliyaddaas kale qaad kale howsha la socda dowladda waa ina socdaalka qaadda ku jira waayo ninka dib geysta waa inuu magdhowdeedii bixiya taasina waa meesha way ku jirtaa sidaa uu sheegay guddoomiyuhu xilka annaga la saaran waxa weeye inaanu cidda qaabilsan
حولها سنان ويعرفوا ورئيسنا سيدي كتمدنا عنو كباران دقنو وكبعدنا وحي القرآنه أي كهبون قلها وحرير محمد كوسر تلفزيون كعالمي جايستار تي في مقالة هرقيساء.